السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال سودا وادا مانتا دي الله إدمو وحان ديگا شاكين دونا عشر آد مهمين وقوة دا عشر كاسي وحويان كمبيوتر كينا بدنا وحاكلوما درايفرز كاكلوما ما داما اي درايفرز وكلومان وحالاقا يابا كمبيوتر كاينا قف او جيسو او قف او كلوه ايدق كمبيوتر كي او مركيبا كمبيوتر كاينتا قادد ادقديد او مسحديد معقول ما أها مركور وإن درايفرز كلاك قاضو درايفرز كوحويان وكوان كشاقيسية قلابضا كوايرلس كشاقيسية كو عودك كشاقيسية كو باتوريك كشاقيسية هل كان يكوشران وحي كوشران ديفايس مانيشر كا أي كوشران مركا وايهي وحاكر تمركا فرسامو إن إيك بلوتوث دي نقطو وايرلس دي نقطو mid waliba wuxuu leeyahay wax la yiraahdo mouse ka leftiisa kombiyuutarada qaar marka la dhaqo waxaan shaqeynay mouse ka ama touch pad ka shaqeynin qaar wireless ka shaqeynin qaar cod ka shaqeynin qaar waxba shaqeynin marka daawadani wax weeyaan marka hore intaydan computer ka dhaqin hadeerba computer kaaga now inta dul fadhido waxaad ka qaadataa wax la yiraahdo ka qaado wax backup ka qaado backup ku xawiyaan waxaanu copy gareeyneena oo copy ka qaadeena waxa loo yaqaano driver skin iban copy ka qaadeena driver skin markan copy ka qaadno waxaanu sameeyna waxa meel baan dhiganeena markeenu computerkii dhaqno waa ku soo cishanina si ayra en waxaan sheekadu way dheer tahay laakiin file yar baan idin sameeyay file ka yar en linkigiisa waan idin soo diri doonaa en file ka yar waa kan waa hal file oo yar waqti badan idin kaga lumi maayo en download iska gal file ka marka waa kan download iska waa file ka yar waxa file ka yar ku yala magaciisa waxa la dhaha backup and restore drivers ayaa loo yaqaan so halkan aad isoo dhigayaa file ka yar magaciisu linkigiisan idin tilmaamaya meesha aad ka heli doontaan hadii alla idmo waa file ka yar file ka yar wuxuu ku sameynayaa wuxuu ku maaragtay en copy gareynaya computer kaga drivers kiisi haday tahay sound haday tahay wireless haday tahay display qofba ku imaanayo xukuleeya shaashada iftiinka igama yaraanayo qofba cilad buu ka sheeganaya so bahalkani waa muhiim qof walba oo computer imika dul fadhiya waa inuu badankan rogto waa inuu maaragtay computer kiisa ku rangareeyo so waan kicinaynaa markaad soo kiciso waxaa lahay kombiyuutarkaagu inuu diido laakiin waad ku celcelinaysaa laba saddex jeer hadhow wuxuu koranayaa ama antiviruska iska xidh wuxuu koranayaa run anyway don't run buu koranaya laakiin run anyway kan yes baa anigaisu saaray marna hagaajistay ciladii ka saaray saddexdaa badhan baa kuu soo baxaya eega saddexdaa badhan ayaa kuu soo baxay mid wuxuu ku leeyahay number kow taabo si driveriskaaga aad meel u dhigato hadeer marka waayahay en mid baa taala marka driveriskaaga weeye ka koowaad ka labaadna waxa weeyaan driveriskaagii aad maaragtay qaadatay soo had driveriskan copy ka qaadaya number 1 baan taabanaya number 1 markaa taabato wuxuu oranayaa meel dhigo soo driveriskiga hadda meel baan dhiganayaa waxaan tegayaa desktopkayga oo kale userkayga aan furo halkan aan desktop ka doorto folder cusub baan u samaysanayaa make new folder dhaha ha ku khaldamina make new folder halka waxaan u bixinayaa driveriskayga ayaan meel dhiganayaa ha driveriskayga ayaan meel dhiganayaa so driveriskan dooranayaa okay baan leeyahay uu wadaya wuxuu copy gareynayaa all your drivers copy buu kaaga qaadayaa driveriskaaga oo dhan waan sugaynaa marka intuu driveriska copyga inooga qaadayo ha driveriska ayaan copy ka qaadanaynaa markaas uu dhammeeyo waxaa arkaysaan driveriskaaga oo dhan waa la qaaday waa la copy gareeyey meel baa lagu geeyey waa kuwa driveriskaaga oo dhan waa la qaaday waxaa la geeyey folderkii maaragta aynu u sheegnay ayaa la geeyey hadhow wuxuu koranayaa any keys ka taabo ayaa iska taabanaysaa interestka dheh way xidhmaysaa daaqadaasi any key haddaa taabato way xidhmayaa cajilo driveris baan ula baxay waa kuwan driveriskii kombyuutarkayga oo dhan nooca ay yihiinba kuu doona ha noqdo waa kuwaas hadda copy baan ka qaadanay inta aynan masixin waa shaqada aan qof walba ka doonayo oo kombyuutar iminka haysta inuu sameeyo okay marka la celinayo maxaa la sameynayaa marka marka la celinayo is the same way weeye waxaan taabanaynaa windows iyo e patternkeenaan imanaynaa waxaan tegaynaa meesha loo yaqaano downloadska faylki yara unbaa dib usoo kicinaysaa faylki yara ayaa dib usoo kicinaysaa waayahay markaan dib usoo kicino markan waxaynu weliba waxaa fiican right click inaa siiso oo run as administrator eeg right click si waxaad tiraahdaa run as administrator kaasaa wanaagsan ha badhankaasaa fiican waayahay
وينو سوك عيوا كان سؤاش اوغو الرئيسة اي انو ويديني وحويان ان محاد دونيسا امين كا كوسو قد كمبيوتر كي واردقضي اما درايفر اسبا كالومي اما فيروس باكا قلو كابا بيي وايهي ان حال كان كوغو سهر ريو حويان واري استور نمبر 2 بان تابانينا نمبر 2 مركان تابانو وحين ارانيا سوقات حقات كسو قاديسا مركا وحان كسو قادينا ديسكتوب كا ايان كسو قادينا وايهي درايفر اسك واكوان درايفر اسك واكا مركا driver risk folder kisu ma dooraysa waxa taabanaysa okay ba dhahaysa okay marka dhahdo en wa kan marka en hadii ay daruuri tahay buu yiri wa computer ki u qaadanaya iminka uu wada so gramaysi en marka iminka marka uu dhameeyo waa labada badhan oo kaliya ka saddexaad isaguna waxa weeye en device manager keenad gudihiisa gasho oo midmidu soo qabato marka badan kani aad iyo aad iyo aad muhiim u yahay hada shaqadii uu wadaa halkani wali ee marku ku dhameystiro oo ku dhameeyo oo bad dhameystiraysa hal batan oo taabanaysa soo saaxiib yar xanadi shiga xuyan waa soo driver risk aad dib ugu celinaysan computerka marka hore saad uga soo copy gareynaysan iyo marka dambe saad ugu celinaysan inagu marka hada wax ku leeyahay en okay shaqadii uu wadaa waan sameeyay hadoo dar u celinaya laakiin hadoo anigu inuu celiyo dooni maayo sababta way ii shaqeynayaan hal mar bad meel uun taabanaysa way riixaysa interim hal mar taabanaysa waa kuwa driver riskiga aniga waa inaan ka qaato oo hard diski ama flashkayga hard diskiga aan ku gubi gareysto computer driver risk ma ku qoranaysa masaxaadkaaga ma baahna ID kala idin sheegaya computer kaga driver risk way kalumeen mid kala u eeg baad aragtay saaxiibka wato ka qaado intaad u tagto kasoo gubi gareyso driver risk kan hadona badanki programki yara kici haddii su'aashu isweydiinta waxay tahay programki yara halkaad ka heleysa programki yar linkiga aan idin soo diray ogaada sheekadu waa sheeko dheer waxa loo soo celiyo maaragtay driver risk ka ayuu ka sheekeynaya step 1 buu leeyahay step 2 buu leeyahay step 3 buu leeyahay waxa iska soo dhaafay idinku waxa tagaysaan meesha ugu dambeysa the last button oo kugu dambeeyay ee ka download button ay ku taalo waa option 5 option 5 taga meesha ay download ku taala linkiga meesha aan idin soo dhigi doona kaas download gareysta waka kaas download ka ku dhufta file ka yar qaata saaxiibyal 10 kani aad muhiim igu yahay waxaan doonayaa asxaabta kale sad ula wadaagi lahaydeen ama share ku qabta ama caadi ugu dira ama linkiga u soo sheega qof walba inuu practice gareeyo oo computer haysta waa kuma hasantiin daawashadina salaam alaykum.